ku fikiray maanta inuu nolosha ilmahaas masaakiinta aabahooda burburiyo adiga noloshaada ilaaha burburinayo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غير في دقائق وأدين سلامي دل إيدود مشي جبت كم بسوي دواد عمرك اللي مغلق سو مغلق واحد كي جمعنا جنرال كوين إبا بجي فضل هدي أتكو عصب تهاي وحنا قاعد صنع ناس سبسكرايب يسار تحنا كسر الله وتدين كوير لها ون مليون وحنا ربعنا كه هذا صدح خضب وأني جا أنا ليا بي موح أني جا كلي جي أن أركيا مسوحة أركتين وفهم واي كنتي حالي يوم وقسي حن واي أنا جسيد أوجدين با وحنا صار جلي سفر عن لورش يد ربع إنه وحكة بدله safar ka sidoo doona baa ii ahaado ama ii wanaagsanaado ama ii xumaado ama aan guuleysto ama aan guuldareysto runtii ninka raga ah mar walba waa u taagan yahay guusha iyo guuldarada aniga markii aan imaaday Russia oo ka soo baxay oo aan imaaday Belarus runtii waxaan isku dayay tijaabooyin fara badan si aan u guuleysto laakiin saddexda qodob aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay hadii adiga i daawanayo oo ay jiraan khof maalin qarad aan ka galay oo rabay inuu aniga iga arsado iguna sameeynaayo waxyaabahan qaar kulli adiga hadii aad aragtay ma sheegin laakiin aniga ilaa hadda waa fahmi lahayd qodob kale wuxuu yahay xasidnimada xasidnimada wax laga faa'iido ilaa hadda aniga waan fahmi waayay aniga maanta miyihi qof lixadkiisa qabo miyihi maanta qof ordi karo miyihi maanta qof shaqaysan karo oo dush wax saaran karo mana ihi qof wax soo bartay nolosha kaliya waxaan ku maarayaa waxay tahay inaan YouTube-kaas wax soo geliyo ama TikTok live aan soo galo maanta si daacadnimo idin la hadlaa ilaa ay haddana waxaan fahmi waayey waxa noloshayda dadka ay ku rabaan inay u burburiyaan war haddii aniga aan dhinto oo adiga ay wax ka soo galayaan waa gooni waa ii sheegi kartaa haddaad aniga ii xaasidayso oo adiga aad wax ka faa'iidayso waa gooni iidana walow qofka waxba ku sameeyey waxna waan ka faa'iiday haa wax la garta waaye qodob saddexaad wuxuu yahay aniga markaan inta imaaday oo aan rabay barnaamij UN inaan galo xogteeda oo dhan buu igaga soo horeysay buu ilaa hadda aniga waa fahmi waayo dad aqoon leh oo barnaamijkaas galo oo hebel hebel la dhihi karo ayaa waxyaabaha soo kala sameynayo meel ka soo codsi aan u dirsaday iyo meel kastoo fariinteeda aan gaarsiiyey waxay leeyihiin wax walba aad tahay way kaa soo horeeyeen weligay allah intay ku arteen xasilnimo intaas la'eg maanta waxaa la xasinimeynayaa waxay tahay qof naafo ah oo lixadkiisa aanan dhammaystirnayn aabo u soo baxay shan caruur iyo hooyadooda in noloshooda uu wax ka bedelo ayaa xasinimo lagu sameynayaa waxaa xasinimo lagu sameynayaa gabar masaakiin ah qof ay jeceshahay oo nolosheeda rabo in uu wax ka bedelo waxaa la xasinimeynayaa ilma sida bahaahinko kale ah aanan hadli karin haddii maanta gacanteeda inta loo jarjaro dabka loo saaro loo kariyo afka loo geliyo cunaayo aabo inta keenta aan ku dhaheynin ayaa la xasimeynayaa wallaahi shalay markii aan tagay aniga waa yaabay waxaan dhahay intaanu xasidnimo ah intaanu cadowtinimo ah intaanu dhibaato ah sababta laguu geysna adiga maxay tahay yaa dulmi ka gashay yaa qalad ka gashay aniga maanta ma jirtaa qof aan gurigiista uga imaaday aan dhibaateeyey ma jira maanta qof social media inta usoo fadhiista aan aflagaadeeyo oo caayay ma jira qofay gacanteeda gaartay ma jira qof aniga aan wax ka haysto oo isdhahay bal waxaasa baabajiye kaa haystaa oo aad ku tuhmaysaa haddii aad uu ku siiyo alla kale ammaan gelaysa haddii uu jirax tahay la ii sheego anaa diyaar u ah inaan idin siiyo anaa diyaar u ah inaan idinka jaahil bixiyo anaa diyaar u ah inaan idin raali geliyo bal adiga ii sheeg maanta waxaad aniga igu haysatid oo aad igu aflagaadeynaysid oo aad igu dhibaateynaysid oo igu cunuqabateynaysid fiidiyooyin badan oo tiktok laga soo jaray anigoo iska kaftamaayo iska qaraaxeynaayo iska sheekeysanayo fiidiyooyada inta la soo qaaday dadkii loo geeyey gabar anigii caawinaysay oo birds u dhalatay oo Poland ku nool wallahi markay arto way yaabtay waxay tiri wad waxaanu dhan maxaa waaye oo dadkan ay adiga run ahaantii ay fikrad qaldan eeba ka dhaadhiciyeenba dadkiina ka dhaadhiciyeen ani maanta hadii inta laga bixi karo la ordi karo qof bini aadan waxma weydiin lahayn intaan ordo oo meesha ka boodo aan geli lahaa laakiin marmarka qaar aabbay wuxuu i dhihi jiray niyadaada beenay kuu sheegtaa laakiin idimahaaga run ay kuu sheegaan ani maanta ku fikir ka waran birta inaan ka boodo niyad ahaan waa u dhihi karaa laakiin tabar ahaan ma samayn kari qof noocaas waaye qofka aad la dagaalamaysiin qof noocaas waa qofka aad xasimeynaysiin qof noocaas waa qofka aad dhibaateynaysiin qof noocaas waa qofka aad rabtay noloshiisa inaad burburisaan i burburiya aniga waa istaagaa aniga wallaahi ma aaminsani
qof bin aadan noloshada burburin karo laakiin mid aan la yaabanahay waxa tahay xasidnimada intaas la eg qofka aniga ii qabo fiiri Soomaaliya ahay isku jisiyanahay waxa laga yaabaa hadii aan isla abtirsano inaan isku meel isugu imaano laga yaabaa dad walaalaanahay ehelanahay qaraabaanahay social mediana iska baranay wax walba wanaag ah meeshan ayaan ugu dhaxmareen Soomaalinimo markii laga soo tagana dad muslimaanahay oo is macnaha diin wadaago kalmadda la ilaaha illallah wadaago ish faa'iido ana hadda ku xasinimeeyo waan ku dhibaateeyo waan cun qabateen ku saaro waxaan ka faa'iidayaan fahmo wayani maxaan ka faa'iida horta midas ina isweydiyo waay aniga hadda YouTube uma badni TikTok na uma badni gabina ma ciyaaro qofii carruur ku xariiraana waa ahay oo maanta markii la soo wacal dhahayo cunuga xanuunsanay wax keen biya la rabaa ya raashin cunaa la rabaa keen leedahay aan ahay aniga cidna ima maqna ceelna ima qodno dad aniga ii caawiyo oo garabkayga taagan waxaan u mahadcelinayaa Axmed Aqbilinir boqolkiiba boqol oo inta noloshaan ku jiray oo aan safarka ku jiray gurigeyga masruufkiisa bixinayay waxaan aad ugu mahadcelinayaa asxaabteeda Snapchat-ka oo manolba garabkayga taagan dadka inta wax garata aad iyo aad u yar yihiin inta aan wax garaninna aad u fara badan yihiin dadka wax garta yar mar walba waa hal qof iyo laba qof Soomaan hadaan nahay hal qof oo commenti soo qoraayo inta qof walba commentiga soo raaca asagoo fiidiyooga ama mowduuca ama qofku wuxuu ka hadlaa aan fahmin ana u tilmaami kartaa beenala tahay way aniga ima biishid qof xunaata way dhigi kartaa way waxba ima siisid nolosheeda qofka dabarta waa aniga laakiin midda aan fahmi waya waxay tahay qofka rabo aniga in meeshaan inta laga soo qaado ama xabsi la geliyo waxyaabaha qaar hadda loo geeyay aniga waa igu xiri kara Ilaahay subxaanahu wa ta'ala igaga badbaadiyay aniga qof iska kafto ma ahay qof iska sheekeeya ahay qof codkaas ku shaqeysto oo dadkaas ka qosol siiyo waxna ku hela ahay marka waxaan fahmi waaye inta soo dhibaato aniga lii geysanayo wax laga faa'iidayo tusaale ahaan baalkan waa microphone sababa loo soo gaday oo ah inaan computer baalkan ku xiro mobile-ka kadibna aan ku hadlo markaan ku hadlo kadibna codka si fasiix ah u soo gudbiyo adigana aan u daawato haddana wax ka faa'iideynin sidee lacag ugu soo bixinaa ii sheeg marka horta qofka inuu fikir loo baahan yahay war qofkan adiga aad dhibaateynaysid ama fiidiyooyada intaad ka aruurisay oo aad u geysay meel walba aniga aan tegi lahaa aad dhigtay maxaad ka faa'iideysaa maxaa laga lugoynaa maanta millionaire ma ahay lacag ma haystaa waxmaad igu ogtihiin hadda wax igu ogtihiin haa war waxa sa ku ognahay aan ka rabnaaye haddana siisid waan kala badbaadeynaa wax la garta waay ana shala hadda u injiri intaan meel soo fadhiisto maanta aniga ma oykiri shala hadda iska aamusa jiro runta aanan ka hadli jirin maanta runta waan ka hadlayaa ama qaada ama ha qaadanin laakiin runta waxay tahay aniga marnaba kama gambanaayo waa ka hadlayaa aniga Soomaaliyan ka dhashay miyi qof ajnabi ah waxaan ahay qof walaalkaaga ah oo naafa ah aniga ma jecli inaan adiga ku dhibaateeyo ma jecli qurbadaada inaan arko ma jecli xumaantaada inaan arko waxaan jecli mar walba wanaagaaga inaan ka shaqeeyo sida aniga ugu fikir mar walba inaan aniga wanaagaaga ka shaqeeyo waanad ugu fikirtaa aniga inaad wanaagaaga ka shaqeeyso aniga qofkaa tahay magacaaga ma sheegi kari laakiin kulli qofka aniga inta fiidiyooyada TikTok ka soo duuduubay soo jarjaray hay'adda u geeyay rabay marka aniga meesha taga in leegu dhibaateeyo ama leegu xiro kulli ilaahan ku daayo aniga ilaahi subxaanahu wa ta'aala ku bro ilaahi subxaanahu wa ta'aala ku daayo ilaahi wax ku weey ma jiro aniga hadaan u jeedin ilaaha u jeede ilaaha u jeedo aniga hadaan u jeedin aniga hadaan arkeen ilaaha arkaayo ana hadda iga qarsoon yihiin ilaahi subxaanahu wa ta'aala kama qarsoono wafan samaan waxaan ka cabsanaa doon muuqaalkan ku soo gaaro inaad meel dheer ii gaarsiiso sababtoo ah adiga haddaad ii sheer garayso aniga maanta waad i caawisay maanta rizq meel kaloo iga soo gala ma lahan aan ka ahayn YouTube-kan ani tiima wada shaqayn jirnay saaxiibkay Captain Bara saaxiibkayga Driska ii taabo Baqule Boy dhalinyaro fara badan aan wada shaqayn jirnay studio aan noo furnaa laakiin nolol ka duwan gal anigoo isdhahaayo oo ka soo tago inta imaaday ee noloshii igu cakrimatay waxaan ku fikirayay iyo wax dhacay wax isleh ma ahan saasay tahayna ma oynaa waa maya waa inaan madaxa ciidda ka cishtaa waa inaan karti isku yeelaa waa inaan isku dayaa anigoo dhibaateysan inaan qoslo oo dhoola cadeeyo waa inaan isku dayaa anigoo gudahayga dab ka shidan yahay inaan baraanka aan ka dhigo inuu qaboob ii daaran yahay oo kale waa inaan ka dhiga anigoo hadda kaligay noqdo inaan ilmeynayo aan ogahay marka adinka ii jeedin inaan qoslo oo dhoola cadeeyo wallahi mar walba taasan ku fikiraa ilaahi sub bro how are you
is good marka runtii wallahi aniga ma aqaan aniga cid bin adra wax u geysta ma lahan qofka ku fikiray maanta inuu nolosha ilmahaas masakiinta aabahooda burburiyo adiga nolosha ilaaha burburinaayo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh